kulankana waxa ujeedadiisa gudmid uu soo qaban qaabiyey ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya isla markaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobollada waqooyiha ayaa looga gol lahaa in ra-iisul wasaare ku xigeenku uu ka jawaabay eedeymihii qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda gobollada waqooyi u jeediyeen ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble isagoo lagu eedeeyey inuu boobayo kuraasta doorashada gobollada waqooyi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ka raali gelinayo hadalladaasi oo uu ku sheegay inay yihiin gaf waxaana uu tilmaamay in Rooble uu yahay hogaamiyaha fududeynta iyo hagidda doorashooyinka Mahdi ayaa waxa uu tilmaamay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay muraayaddii u taalay qaranka Soomaaliya oo uusan ahayn mid cabdila shideeya ama goob lagu sameeyo warqadaha been abuurka ah isagoona raali gelin siiyey ra-iisul wasaaraha iyo beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa caddeeyey inaan la aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka ee heshiiska lagu gaadhay islamarkaana ciddii ka hortimaada loo aqoonsan doono inay yihiin qaswadayaal wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn dhaqan ogaadeen ma ahayn dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata annagaa dhaqanka aada u naqaan waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ra-iisul wasaarow xaal qaado ra-iisul wasaarow raalli ahow beeshaasay xaal qaata raalli ahaada diyaar baanuna u nahay gogol iyo madalweyn inaanu xaalkaa ku bixinno waxa soo raaca oon doonayaa inaan ku daro geeddisocodka doorashooyinka nin aqoonyahan oo luqadda af ingiriisiga ku hadlayay ayaa wuxuu ka hadlay wax la yidhaah gerrymandering oo waxay ka hadashay macnaheeduna tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo sida loo maamulo ama looga maamulay dalka Maraykanka waxaan u fahmin doorashada hadda aynu ka shaqaynaynaa ama ku jirnaa inay tahay doorasho dadban oo doorkoodu ay ka timaado odayaasha dhaqanka iyo beesha kursiga iska leh guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed federaal iyo doorka xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay oo ah logistics taageero xagga maaliyadda iyo adeegyada kale ay u baahdaan hadba iyo hoggaaminta guud ee ra-iisul wasaaraha doorashooyinka uu ku leeyahay khaasatan dalka Soomaaliland uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa hay-ad dastuuri ah oo qaran waa wejigii qaranka waa muraayaddii fulinta ee dalka laga arkayay ma aha xafiis fojri laga sameeyo mana aha xafiis cabdilla shideeye laga sameeyo ama lagaga shaqeeyo hadalkan ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya isla markaana uu ka sheegay kulanka lagu taageeriyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu yimi xilli shalay uun qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ku dhawaaqeen inay iskaga baxeen ka qaybgalka doorashada golaha shacabka ee ka socota Muqdisho taa beddelkeedana eedeyn dusha ay u saareen ra-iisul wasaare Rooble oo ay tilmaameen in xitaa dacwo ay uga gudbiyeen beesha uu ka dhashay si kastaba haatee xaalad cakirnaana ayay muuqataa mar kale inay lugaha la gashay doorashooyinka Soomaaliya waxaana dadku inta badan walaac badan ka muujinayaan in suuragal ay noqon weydo in doorashadu ay ku soo idlaato waqtigii loogu talagalay gabagabaynteeda idaara ismaagane wararka laanta afka soomaaliga ah CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland